bulshoy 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 ganasiga horti dadgo qoro muhinne awen kana wow hala awen kana wow hala kulan wacan oo wanaagsan dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii baraarka haweenka iyo toddobaad kale waxaynu uga hadlaynaa sida ugu habboon ee bankiyada ay deyn ku qaadan karaan haweenka ganacsiyeer haysta ee saameynta uu ku yeeshay coronavirus qodobada aynu idinku hayana waxaa ka mid ah waxaan dib u soo celiyay dhaqaalihii iga lumay alxamdulilah si fiican buu imkana ganacsigii igu socdaa waa najma maxamuud ibraahim oo ka sheekaynaysa saameynta suuqa dhay iyo siday bankiyadu deynta uga qaadatay haweenka sidoo kale khabiirka toddobaadkan ayaa waxa uu hayaa talooyin ku aadan sida bankiyada deyn looga qaadan karo qodobadaas iyo weliba maadiskii talo iyo tacab iyo raahdii dhegaystayaasha ayaad maqlaysaan amaahda bankiga iska daa waxaan ku hayaa amaah aan cidiba kaa soo celinayna ka war waa amaah noocee ah waa amaahda aan bixiya anigu oo yaad siisaa yaasmiin unbaa qaadan karta ma baan baa tahay adigu waaba yaabe warbaanka aan ku weydiinayaa waa ka aad ka shaqayso ee xisaabtuna iga furan tahay hase ahaatee waxaa ka soo hormaraya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus deegaanada puntland xasan haykal ayaa soo jeedinaya mahadsaned xaawe axmed maxamed bismillaahi raxmaan raxiim wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa tirada guud ee cudurka covid-19 waxay sheegtay oo ay shaacisay 25 november bishan in ay gaarayso dadka laga helay 4,451 qof waxaa ka bogsada cudurka covid-19 guud ahaanba soomaaliya 3,417 qof dhimashada ay wasaaraddu sheegtay 103 qof inay gaarayso dhinaca kale doctor yuusuf fawzi abikar nuur wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya oo ka qayb gashay madasha iskaashiga soomaaliya ee caalamka ee lagu qabtay magaalada muqdisho ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaanay sbf 2020 ayaa waxay ka hadashay horumarka laga sameeyey arrimaha caafimaadka ee dalka soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha bulshada sidoo kale waxa ay si faahfaahsan uga hadashay saameyntii covid-19 uu ku yeeshay hanaanka caafimaadka ee dalka iyo weliba adeegyada kala duwan ee bulshada haddii aan dhanka puntland u nimaanana madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa kormeer waxa uu ku tagay qaybta wacyigelinta deg deg ah ee ka jawaabidda cabashada caabuqa covid-19 qaybta kaydka dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee maamulka puntland waxaana uu mas-uuliyiinta wasaaradda uu ku bogaadiyey madaxweyne saciid cabdulaahi dani shaqada ka socota waxaana uu kula dardaarmay inay sii laba jabaaraan adeegyada caafimaadka ee bulshada ay u hayso wasaaradda warkii oo koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijka baraarugana waygantaas mahadsaned xasan aan kuda kalne sidaad qodobada barnaamijka waa ku maqlayseen iyada oo saameynta ka dhalatay safmareenka coronavirus uu dhibaato u geystay haweenka ganacsiyadeer haysta ayaan toddobaadkan barnaamijka ku eegaynaa sida ugu habboon ee haweenkaas ay ku heli karaan kaalmo bankiyadu siiyaan si ay dib ugu soo kabaan ganacsigooda khasaarihi soo gaaray waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya qaar ka mid a haweenka oo iskudaygaasi ku dhiiraday waxaana ka mid a najmo maxamuud oo koob haweenka lagu qurxiyo ku haysata boosaaso waxay ka waramaysaa qaabka ay u martay deen qaadashada iyo isbeddelka ganacsigeeda ku yimi kadib markii ay banki lacag deena kasoo amaahatay walaal macay wuxuu nagu yeeshay saameyn aada u ballaaran maxaa yeelay waxaan haysanaa goob ganacsi taasoo lagu gado agabkay dumarku isku qurxiyaan oo weliba jumlad ah waxaa sheer ku ah anigay inanaan saaxiibo nahay marka agabkaas waxaan u dirsan jirnay waddanka dibaddiisa waddamada aan u dirsan jirnayna waxaa saameeyey koroonihii dhanka isu socodka gaadiidka iyo dadkaba marka taasaa saameyn aada u ballaaran ku yeelatay ganacsigeygii inuu sii socda maadaama ay yaraatay alaabtii noo imaanaysay sixir bararna iyadoo uu jiro ay dhaqaalihii ku baxayana uu aada u batay waa gartay ma heshay wax maalgelina oo aad dib ugu soo kabato najmaay ganacsigaagan haa walaal alxamdulilah ilaahay baa mahadiskale waan helay waxaanan ka helay mid ka mida bangiyada ku yaala magaalada kaasoo aan ka helay dhaqaale aan dib ugu soo kaabo ganacsigeygii waa gartay qaab nooceeya ayaad u martay inaad bangiga lacag soo qaadato walaal ugu horreyn waxaan tegay bangiga intaa kadib waxay siiyeen warqad taasay ku qoran yihiin shuruudo waxaan akhristay shuruudihii intaas kadib waxaan ka codsaday inay ii gudbiyaan qaybta bixinta lacagaha ee deynta ah alxamdulillah ugu dambeyn way ii gudbiyeen intaa kadib qaybtii lii gudbiyeena waxay maxay ahayd iga codsadeen inaan keeno
laba qof oo damiin iyagu garanayaan sidoo kale inaan keeno sawirro tees sare ah iyo warqad cadeyn ah taasoo ka soo qaaday dawladda hoose waa gartay hadda ganacsiga ka waran maxaad ka faa'iiday oo hadda isbedel u jira walaal aad iyo aad wax badan baan ka faa'iiday maxay leeyahay waxaan dib u soo celiyay dhaqaalihii iga lumay alxamdulillaah si fiican buu imkana ganacsigii igu socdaa waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u celin doono lacagtaas Najma Maxamuud waa ay mahadsantahay balse waxa ka duwan Caasha Faarax oo ka shaqaysata ganacsiga yaryar ee la wareejiyo waxa ay ku tabartaa nolol maalmeedka qoyskeeda sida ay barnaamijka baraaruka haweenka u sheegtay dhanka kale Caasho wax fahana kama haysato habka loo maro deen qaadashada bankiyadu bixiyaan balse waxa ay ku tala jirtaa inay fahanto si ay ganacsigeeda ugu horumariso walaalay anigu ganacsatayda yaryar baan ahay bakhaar baan wax ka qaataa jilmaha uga qaataa bakhaarkii hadii wixii uu intii yarayd soo helayna qaala ka dhigay walaalay ma garanayo meel ganacsiga aan ku horumarinayo oo aan horumar ku gaarayo inaan ka fadhin karo ma u malaynayo waan aadilaa waan raadinlahaa waan raadsan lahaa dad imaal gushanay waxay siinaya haddaan helo weligayn ardaydu wii dhigan jiray marka saasaan walaal ku kala farsamay haddaan helo dee ilaahay risaa qofis waa saacan tahayna waan bixiyaa kan walaal waa iska kala jeexay yaa ilaahay waa kala jeexdhaynku kudu maalmeedkayaga ma uweyn waa iska helnaa walaal waa roona alxamdulillah alxamdulillah aad bay u mahadsan yihiin Najma iyo waliba Caasho oo barnaamijka inagala qayb galayay haatan waxaynu ku soo dhaweynaynaa khabiir Cabdiraxiin Cumar Cismaan oo alaaba barnaamijka inagala qayb gala waxa uuna tala siinayaa haweenka ganacsiyadooda ay saameyntu ka soo gaadhay coronaviruska iyo xayiraadihii dalku galay habka ugu habboon ee ay u mari karaan bankiyada si ay deymo u qaataan ganacsiyadoodana ay dib ugu soo kabaan haddii aan mowduucan ka hadalno ama aan wax yar ka sheegno su'aasha oo aad u muhiim ah taasoo ah talasiinta haweenka qaabka ay ula macaamilayaan ama ay ula raadsanayaan ganacsigooda yararka maalgashi marka laga hadlayo maalgashiga ganacsiga ama ina ganacsigaaga maalgashi u sameysid ama maalgelisisi marka wuxuu ahaa kobciisa faa'iido iyo midkiisa maaragtay hawleedba oo kor u kaco siyaabo badan baa loo sameeyaa laakiin waxa aad ugu muhiimsan oo tan ugu muhiimsan ay tahay waa qaabkan bangiyada oo muddid maayadan dambe ay waddankeenu aad ugu soo badanayaan ama waxa loo yaqaano muxuu ahaa habkii maaliyadeed ee waddanka oo soo hagaagaya oo garanaysa bangiyo badan laga helayo marka hore waayadii intii burburkii bangiyadu aad bay waddanka ugu yaraayeen laakiin waayadan dambe waxaan moodaa in bangiyadii ama systemkii lacageedkii maxaalada maalgashiga uu waddanka uu soo noqonayo marka laga eego marka dhanka maalgashiga bangiyadu qayb muhiim ah ka yihiin laakiin ganacsiga haweenku qaabab kale waxa jira sidoo kale ay isku maal ay ugu maalgashan karaan ganacsigooda haddii noqon lahayd mid ay wax dhigteen oo iskaashitadooda haddii dhanka maaragtay wax weeye qofkan ganacsiga leh ama haweenkan gabadha haweenka ganacsiga leh savingka ay sameysay savingka ama kaydinta ay leedahay muxuu ahaa midka ehelkeeda haddii wax deynka qaadanayso haddii magaras iskaashato ay jirto laakiin tan waa tan ugu muhiimsan oo aadna muhiim u tahay inay fahmaan haweenku marka bangiyadu waxa jirta qayb ay dhan oo ay leeyihiin oo la yiraahdo qaybta maalgashiga qaybtaas ayaa waxay u qaabilsan tahay bangiyada inay ganacsiga ay siiso deymaha marka qaabab iyo nidaam baa jira loo maxaalada bangiyadu ay leeyihiin bangi kastaana siyaasad gaara ama qaab gaara oo uu isticmaala jirta bangi oo bangi lamid ah ma jiro marka qaybtaas marka haweenka ay tagaan qaybtaas waxa weeyaan waa qaybta qaabilsan maalgashiga marka kolba minta inta doonaysan maalgashi yar baa jira oo aan deymo saarnayn oo loo yaqaano microfinance ama lacagaha yaryarka ah oo inta badan kuwaas inta badan waxba lama saaro ama faa'iido lama saaro bangiyadu ayaga bixiya qofku iska soo celiya haweenka inta uu tagaabo soo celiyaan marka iyo qaab badan oo lacagaha marka iyaduna ayaa jirta marka waxaa jirta foomam iyo maxaa waraaqo iyo qofku buuxinayo shuruudaha jira looga baahan yahay kasoo qaada hadda markaad deymaha waa kala gaar waa kala badanta waa kala level bay leedahay levelka
oo kale lacag qaali haddaad qaadanaysid oo kale damiin hal damiina ama laba damiina ama ganacsigaagu inuu magacaas leeyahay inuu shaqeeyo intuu faa'iido waxyaabahaas marka shuruudahaas ayaa jira marka aad bangiga haweenka ay tagaan ayaa qeybtaas u sharxi doonaan shaqaala jooga ayagaa markaa fahansiinaya oo waxaan maratay qaabku tababaray laakiin waa qaab muhiim ah oo ka qeyb qaadan karta ganacsigooda kobciga ganacsigooda laakiin waa inay marka de inta badan marka ay haweenku ay qaadanayaan waa inay iyaguna iska fiiriyaan marka ay maalgashka ay qaadanayaan inay ganacsigooda maalgashiga ganacsigooda u qaadanayaan qorshe ma leeyahay ma ka horeyso horta lacagtan misay ku baxaysaa maxay rabaan inay maalgashadaan alaabta iyo badeecada maalgashayaan suuqa ma leedahay haddii aad markaa maalgashi un isku soo qaadatidood oo ka warana aan alaabta aan gadaysid ama waxyaabaa aan gadaysa aan suuqaba lagu haynba ama suuqaba aan oolinba khasaara kaasoo gaaraysa marka waa muhiim inaad ka fikirto in aad heshid qaabkan ma garanaysaa haweenku inay ka fikiraan alaabta ay gada maalgashka u sameynayaan iyo ganacsiga ballaaritaankiisa qorshahay ka leeyihiin iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo waxay ka helayaan inta waa muhiim marka taas waa muhiim marka in iyaguna ay fahmaan weeyaan marka qaabkaas waa inay markaa ay gartaan laakiin waa nidaami jira bangiyada way leeyihiin waana waxa haweenkeena inta badan anfacaya ganacsigooda inta badan waxa ganacsiga waxyaaba u kor waayay waxaa ka mid ah maalgashigiisa ganacsi oo aana sameynin waxaa arkaysaa 10 sano ka hor maamadii yaanyada gadaysay ama dukaanka gadaysay ama hilibka gadaysay inay meeshii taaganta laakiin haddii markaa maalgashi ay sameyso waxba diin iska soo qaadato ama waxay maalgashi bangiyada u tagto dhahdo bangiyada waxa weeye haddiin ha la isiiyo oo maalgasha ha lay sameeyo ganacsigiigu waa sidaa suuq buu haystaa intaasaan faa'iidaa intaasaan soo celin karaa inta waa muhiim marka aad iyo aad bay muhiim u tahay radio diligentna waxaan kula talin lahaa haweenka inay markaa ganacsiga marka barnaamijyada ay dhageysanayaan inay waxa weeyaan ay markaa ay kusoo celiyaan weliba ay bartaan maalgashka sida loo sameeyo aad bay muhiim ugu tahay haweenka haweenka waa lafdhabar ee bulshada oo waxa bulshada kusoo kordhinaya ganacsigoodana wax badan hadda nolosha ganacsiga nolosha oo dhan ee wadankiin haween baan gacanta ku haya mana fahansan inta badan laga yaaba macaamilka bangiyada qaabka macaamilka bangiyada loogu qaamaco marka waa muhiim inay haweenku bartaan macaamilka bangiyada sidee loona macaamilaa bangiga sidee maalgashi loo sameeyaa sidee lacag looga qaataa sidee maarata loo bartaa sidee ma karanaysaa ganacsigaa waa inuu xilligan casri ah loo joogo adduunka waagii hore ganacsigu siyaabo badan waxyaala kala bedbedelan jiray ama waxyaabaa xoolo ama alaabba lagu kala bedelan jiray hadda laakiin adduunku wuxuu noqday lacag maaliyad buu noqday maaliyaddana waa muhiim marka inaad ganacsigaa ku xidhnaado qeybta bangiyada iyo maalgashiga aad bay muhiim u tahay waana mahadsantihiin intaas waxaan kusii dari lahaa haweenku inay markaa xiriir ganacsigooda iyo maalgashi xarumaha ama waxyaaba bangiyada wax maalgeliya ama cidda wax maalgelisa inay ku xidhnaadaan waa muhiim aad baa mahadsantihiin aad buu mahadsan yahay khabiirku waxaan rajaynayaa inuu barnaamijyo kalena inaga qayb galo haatanna waxaynu eegaynaa xabiib maxamuud oo ka mid a ganacsatada magaalada garoowe waxa uu dhiirigelin siiyey haweeneydiisa uu qabo si ay u horumar uga samayso makhaayad cuntada lagu kariyo oo ay haysato sida uu inoo sheegay isna wuxuu uu ka qayb qaataa howl maalmeedka makhaayadda xaaskiisa ayuu sidoo kale ka taageeray inay hesho siday ku heli lahayd dhaqaale lacageed oo ganacsigeeda ay ku kabto waxaa ka mid ah xaaskayga seynib marka makhaayaddaasaan kula tiriyay inay makhaayad furato makhaayaddii waan isku habaynay makhaayaddii hadda waa u laba dhacaysaa hilib geel bay qashaa haa anaa si xoojiyey oo xataa marmar intaan imaadan cunnooyinka waa u samayn jiray si iyaduna ay u barato cunnooyinka cunnooyinka aan sameeyo ayay iyaduna iga daba samayn jirtay waa tusi jiray talooyinka aan siiyay waxay tahay inay dee fadhiga ka kacdo ay shaqaysato maadaama dee corona virus waddanka dhacay de guri iska fadhi lahaa meel iska joogi lahayd ama meelaha ku iska habsaami lahayd dhaqaale fiican baan siiyay de kuraasta iyo miisaska iyo waxaan iyo alaabahan badda aanaa u keenay meeshaan usoo kareeyey ragga waxaan u baqay nin walba din islaantiisa ganacsiga baro leberu dhiman karaa moogta caruurtii wuxuu adeegay rabaano qofti waa inay ganacsi leedahay aad buu mahadsan yahay xabiib weli barnaamijkii baraaruga qaybihiisii dambe ayaad dhageysanaysaan maadeyskii talo iyo tacab iyo raahii dhageystayaasha ayaa inoo soo socda hase ahaatee haatana waxaynu eegaynaa dhanka diinta islaamka iyo sida laga rabo in bankiyadu ay taageero u siiyaan haweenka ganacsigooda uu khasaaruhu soo gaadhay ee coronavirus saameynta ku yeeshay
si ay ugu maareeyaan nolosha qoysaskooda iyo ganacsigoodaba. Sheikh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qardho ayaa barnaamijka todobaadkan martay noogu ah. Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wa al-'udwan. Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa ta'awanu 'ala al-birri, wax kasta oo wanaag ah isku caawiyo buu leeyahay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wa al-'udwan, humaanta iyo wanaaga iyo wax kasta oo bulshada baabi'in karana Ilaahay wuu nooga digayaa inaynaan garab isku siin. Idan marka Maxamuud, gaar ahaan xaaladda maanta taagan ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarka ah haysata, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee runtii aad u dhiban, waxaan aaminsanahay in fadli weyn iyo ajar weyn laga helayo in si gaara loo caawiyo. Waliba xaaladda maanta jidha oo asaarta iyo sicirka kacay iyo isbeddelka ku dhacay suuqyada iyo dhaqaale burburka jira, in la caawiyo waa aad iyo aad shay waajib u ah. Inaan iscaawinana Ilaahay baa waajib nagaga dhigay, haddaana ummadda muslimiinta. Aad buu mahadsan yahay Sheikha. Haatan waxaynu eegaynaa dhinaca maadiiskii talo iyo tacab oo todobaadkan qayb kale oo xiiso badan ay jilayaasha maadiisku inuu hayaan. Jaamacow, halkaa saar mishiinkan tijaabada xumada. Haye, soo wax walba diyaar inoo maaha. Dadkan aan isugu yeerno ha soo dhawaadaan si tijaabada inuu bilowno. Wax walba waa inoo diyaar, waynu bilaabinaa daahfurka hubinta koofir 19. Maadaama dad tiro badan joogaan, waa in la kala turkaa si aan ciriiri badan u iman. Only isugu soo dhawaan isire. Waa run, dadku haddii ay mar wada yimaadaan ciriiri bay noqonaysaa. Masaafadana la xaq dhowri maayo. Alla waa runtii ganacsiga, iska warrama, isriya jaamacow. Nabad walaal, nabad walaal. Allah! Inkastoo la soo raagteen maanta Maxamed Baari koofirka ayaad loo keenteen. Amranay nabad, waxaan soo raagnaaba Alla maantu noo suuro geliyey inaan idin soo gaadhno. Amranay, sawirguta ganacsigu haweenka ma daryeelin. Mar haddii suuqan oo dumarku ganacsigoodu ku badan yahay oo ka furaysa goob hubineed oo xanuunka koofir 19 lagu hubinayo. Waa maasha Allah, iyo mid loo baahnaa. Dhammaan aan soo durugna inagoo ilaalinayna masaafada aynu isu tirsanayno. Waa runteede, masaafadaan ilaalino. Isirey, waad nooga waxqabad fiican tahay guddoomiyaashii soo maray rugta ganacsiga. Mahadsanid walaal. Waanu ku ognahay xilligan dadaalkaad ugu jirto inaan coronavirus soo gaadhin suuqyadeenna. Amranay, dadaal maanaan yaraysan mayno. Waxaan doonaynaa dhammaantiin inaan idinla wadaagno adeegan aan maanta dah furayno. Aan isdhegaysanno, weliba isir aad hal loo dhegaysto. Waxaa dhammaantiin la tijaabin doonaa qof kasta oo suuqa weyn ee toosan ka shaqeeya xumadiisa koofir 19. Waxaana hawshaas qaban doona 3 qof ee u soo doorateen ee tababarka u soo qaatay baaritaanka. Qof kasta oo suuqa imanaya macmiil iyo ganacsadaba xumadiisa ayaa la baadhayaa. Qofkii laga shakiyo waxaa loo gudbinayaa xarumaha caafimaadka u qaabilsan koronaha. Taasi waxa ay xakamaynaysaa fiditaanka xanuunka. Hadda may maqlaysaan? Haya jaamac, maxaad kalead ku daraysaa inta? Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ujeeddada aan idinku nimi isir baa idin dhammaysay. Waxaan ku dari lahaa uun waa in xoog u taxadirtaan, badqabkiina caafimaad aad ilaalisaan. Waad arkaysaan Allah inaga badbaadiyey oo inaga dulqaade, weli inagama tegin xanuunkii koofir 19. Waad mahadsantihiin waqtigii aad shaqooyinkiina joojiseen. Caafimaad qab iyo ganacsigo idiin barako baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Wuu mahadsan yahay jaamac, idinkuna dadaala, annaguna yaraysan mayna xaggayaga. Waa idinkaa tijaabada gala, shaqadiinana dhinac ka wata. Aad baa u mahadsantihiin rugta ganacsiga. Abaal weyn baanu idiin haynaa. Isiray, goormaad nagu soo noqonaysaa? Assalaamu calaykum Maryane. Wa calaykum assalaam. Walaal Faysa iyo Warran. Walaal waanu fiicanahay bal idinku iska warrama. Alxamdulillaah waa la wada fiican yahay. Arurtii ka warran adigu. Ilaahay un baa naga wanaagsan walaal. Siyaarayd baa walaal tiri jaamacad ay taxaan ayaan leeyahay. Markaa waxaan isiri walaashaa bal soo caawin. Haa walaal, way ila soo hadashay oo way ii sheegtay. Maxaad isku soo dhibtay? Maya maya walaal, dhib kuma haysee. Waan kula shaqayn maqayn dhammaynana waan iska hoyeen. Allah, shaqo badaniba walaal ma jirto intay imika koronahan yimide inaad iska joogtay ahayd. Allah, muxuu dhulka la galay? Waan la socday xaaladihiista. Wale, mayada kuu sheegi jirtay imikiyo telefoonkii unbay walaal la faqaysaa un. Mar yaanay caruurtan dambe sakuwa telefoonka aan ku mashquulsan. Taleefanka horta wararkay kala socotaa oo waxaad arkaysaa iyadoo kule waxaana soo kordhay. Waa runo, anigaba intaa way ii sheegtaa inuu cudurkii soo laba kacleeyey iyo warar kaleba. Haa, saaka u dambeysay intaanay guriga ka bixin waxay ii sheegtay in isir suuqi weynaa ka furtay goob lagu hubinayo koofid 19. Oo maxaa laga baadhayaa ma cudurkii? Dadka suuqa soo galaya ayaa xumadooda la eegaya.
ما شاء الله ما بوقيني سوق عاد بالله قباحنا إلا قفر قابته هم ميوكا قدو غاية مالها كالي ديادو مربضانون تلابو إيكا كورتا قاق آدم باچوغي إسر نوانوكو همبليين دونا حتى إسراتها هاي وين فعيسا سيدباني وين فعين ما شاقة تربضان بارو قبق جري واشاقة في عنا برهداك ورر مهرداد ميانو باحنين هبنتا وار أحمد حلق الماشي قدك صورة واحدة وابصلاة دي الظهورة ما يعضوهم بان سلانتا دوسو دقدقي وارواد عياري ساي ياسميني عياري ما ترتيا دي قابل اسلها ويسير روحضة وكو قاعد ميسي توكانك انو قلي كدنبانكو قاعدة هالكن وهو يما انتا صورنا باتك مغناتا ايادا راليكو اهي ادقو محاد ودامانتا وادقان دلندولي بالقروحة عاد عيداني كاني توكانك ما قران كراي باليشك اسيالي الكوبة صوم ماهو حان كوكتش على عضي أحمدو وادك بدبديني سامايستري بدين محايا شو العلم من قاليني وحاك بحو وحنكوري آوي العقتي دين تهيد البنكو بحناي أما هذا البنك جايز كده وحنكوها يا أما أنا عدي بكاسو علني هنا كور وأما نوعية وأما هذا أنا بحيا أنا وياك سيسا ياسمين هم باق هذا كرتا ما بان بات هيا دي جواب يابي واربان كان كويدين يا وكاد كشقيسو حسابتنا يفرنت هاي بان كان كشقيو دين تيسا شروطا بدن بالحريرة أحمدو دين تالادوغو بحينيسو أياك شروطا بدن كانا آدق أيام فيليا تبانكو عادوو بحينيو ياسمين دين تايدو واي اسكامبقعي بالهورتا أقلو إنا تفوهم كبهيسو محانا أقل هذا ما واحد دوني ساينا نقاحا يقول نقطو دين تايد خلال هو فهميني ميسو قرمنا ياسميني هورتا بامقا شاي سوقية دا واحد لقا فوري قوبا لقو هوبين هايو كوفر استقالية طبان هيا أمو كوفر استقالية طبان باد يلا كادا هيا أحمدو ميشيكي كرتا طريقة أنا مهد بانكا كو هيلي كارو وار عبدي ما كبيبا كادا مادي وار بلدوبو استاك وقعان تيقعيني حقاب تسوع الرئيسة ودقالك موحو كاماريا إنا سلان تيقا قادي ويدي صاحب ومالين دويد وحن كو قاعديق وعذرك كبقيه محايس بدلايمك هاي وحن كويدي منين كاغي الى ها غبر بان لا شقيستا ولا عق بان هيسنا ايا ما انت كبيسي كبكبيا علي وحن كاغي يابي ما تقانا هي ما حد غي يابتي مرونتا رندو حقي كو جوقتا انتاس وحد كو مشغول سنتي وح ان دريبه كو جيرين او ارين كاغو ميونو ارين كايغا هين لين صاحيب كاي باتاي والله وايا دقيقه قره اديق او دنا ادلهد هي كهدليا كمان ارق نولشيدا harta su'aashaydii iga jawaabo msida dumar ugu shaqeynaysay ay kabi ka dhamaade kabo hodantayda ayay iga dhamaadeen adiga ayay danlaan kaaga dhamaan caliyo soo aniga lama yaabanid aniga adiga ayaan ka yaabay waa ninkaagi inaga wada xogsanina ka doortay inuu gabadh baan la xogsanaya yiraa kadibna khudradiibi war xogsiga aad sheegayso maxaad ku haysaa caliyo sawtan aanay waxba iska ka bedelin hadda ma adiga wax ku haya saudiyan kaba ka ibsan kari waayay awey lacagta aad sheegaysaa caliyo maanta anagu wax ku anfacaya ma ku sheega waxaad ii sheegi adiga ayay ku anfici lahayd waxaad ii sheegaysaa war orodo afsaab doono inta waxaad dantaad ahayn aad ka sheekeynaysid yaan cudurku raacni bal cudurku uu ka badbaad cudurku sawkii dhamaaday ma cudur baa hareeba war wax ma ku sheega cudur dhamaaday ma jiree inaad ar islaali waxaas waxba kama jiraane ay galata war laan ayaa ku hayse cudurku isagoo sidii hore ka xoogan ayuu soo laabtay cabdiyo warkaas kaliya ma ka haya hatta idaacad qura kamaan maqale war kala maxaad haysaa war waad hurudaayayda cadal ma dhageysatide maalmihii hore waad fiicnayde ma geeridii marxumadu bay ka ahayd cabsadu caliyo yasmina yar fadhiiso arag xayeysiintana sameenaaniga faisal haye waxaaban waayay hodana kombiyuutarkeeda xayeysiini ka socon hadal badan waan iska daye shaqana soo jeestay guriga xafiis ma qalabaysanaysa qiimo la jibin ma ku qaadanaysa fadhi hurdo daahyo corona virus kuma ka baajee guurkaaga haduu damici wali ku hayo horow gaad dukaanka yasmin ka guur sacar wada kana qalabaysa xafiiskaaga ka wara sawiradan iyo muusiga yaa waa bacajiib sidan aad sawirada isu saarteen ka war xayeysiintana dukaankaaga u sameeyey bilaashkaad ku heshay naan mid kalaan doonayaa inaad ii samayso markan kharash baad la baxaysaa soo maha aniga waxa igu waa bilaash mar walba waxaasi ma jiraan ay dhegayso xayeysiin kale dukaankaaga waan u samaynayaa laakiin waxaan kaaga bedelinayaa roog aan aqalka dhigto hayaay oo roogu kula jabana haddaa ma xayeysiinteedan qiimo ku fadhiyin bilaash baad baratay keen lacags ma waxaad is barbar dhigaysaa rooga dhan iyo xayeysiinta yare halka daqiiqa ah dumaashe waxaad ku fikiraysay iskiilo oo waayo dee waayadeed waxaana la socon anigii walaalkaa dhibtan hawshan ka marno waayahe i fahansiin sidan aad u shaqaysaan markaad fahanta lacagtoodna quudhaysaa soo maaha haddaa bay xayeysiinta lacag badani ku jirto
waa baan idinla shaqayno oo dumarka ganacsada ayaan idinku soo xiray. Eeg xayisiin kaliya kama shaqayno, aniga iyo Faisal qorshahaygu weyn wuxuu ahaa wacyigelinta Coffee Sagaalada. Oo wacyigelintaas waxaad hore u samaysteen? Dadkaaba walaa telefoon noo soo direen oo leh wacyigelin wanaagsan baad Coffee Sagaalada ka samaysteen. Waxaan u fahmay dhiirigelin bay idin siinayaan. Haayo, imika waxaan sameynay wacyigelin ku saabsan in suuqyadii goobaha lagu badayay laga sameeyo goobo dadka lagaga hubiyo inay sidaan fayraska koronaha. Waa wax wanaagsan, waxaan ku weydiiyay Faisal imika ma arkee siduu kuula shaqeeyaa? Xoog baan u wada shaqaynaa oo wixii iga caawiya farsamada codadka iyo sawirada la saaro. Waxaan ku yidhi heedu maashi dee waa idinkan faa'iido samaynayee, miidan hooyo wax lacag u geyn. Asalaamu calaykum, soo geli karaa? Wacalaykum asalaam sayidi, soo gal. Habeen wanaagsan, waa idinka soo daahay aa u malaynaa. Walaal jeelaani soo dhowo, maa daahina imikaaban miiska cashada saarayay. Mahadsanid abbaayo, waa dhowahay. Sayidow ha ismartiyeena ii waran. Sayid jacel miyay ka tahay waxaan soo dhoweyn faarxo? Egraan sayidigay ammaansiya. Xaajiyo, ma soo dhoweyn bay ka tahay, mise mar walba sidaan baanahay? Aniga martiyaa la iga dhiganhay, mininka minikeyga waaye. Soo dhowo walaal, maxaad haysaa jeenaan warka keen? Faarax, waa idinkaga mahadnaqaa casuumaddan aa caawi ii samayseen, inkastoo aanan marti ahayn ani. Soo dhowo walaal, waanu jecelnahay mar walba inaad waqti nala qaadato, casuumaddaadana waanu la ragnayba koronaha darteed. Waan dhowahay walaalkay Faarax, dadka isku imaatankooda dhib weyn isku noqdaba koronahan. Adiga warkaagana igraana ii sheegta inaad injineer weyn tahay. Injineeriya miyaa tiri jeynaaliyo, wuu injineer dhaafay, laakiin waxay ahayd inaad xilli hore guriga timaado. Xaajeedadu iska ka ammaan tahay, waxaan injineer ka ahay shirkad weyn oo aabahay leeyay ee adigu ii waran dibadda wax ku soo baratay. Miyaan ku ammaanaya xaaji, mise injineer waa tahayba? Injineer wax gal e waaye Faarax, aniga waxbarashadeedu waxay la xiriirtaa ganacsiga. Dhinaca kale Faaraxow, dee jeelaani waa la taliya xagga ganacsiga, aniga iyo hooyaba wuxuu na siiya talo ganacsi. Arrin aad u wanaagsan weeye, shirkadeena ayaa u baahan la talin dhinaca maamulka, marka waan jeclaan lahaa inaad nala shaqayso. Runtii waa war lagu diirsado, shaqo fiican buu idii ka qabanaya halkaas. Weliba waxaan soo jeedin lahaa inaan xafiis uga kareyno meel shirkadda u dhow. Faarax iyo Igraan, aad iyo aada idinkaga mahadnaqaa sida magaalada iyo gurigiinaba iigu soo dhaweyseen iyo shaqooyinka. Abaal badan aa idinkaga haya arrinkaas. Eeg xaajiyo, xafiiskiisu inu agteeda ahaado soo kuma wanaagsana. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii baraaruga haweenka aan idinla socodsiinaya anoo xaawo Axmed Maxameda, waxaana soo saarista barnaamijka iska kaashaday warbaahinta daljiriya BBC Media Action. Barnaamijkan waxaa maalgelisay hay'adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad.